munaasibadani oo ahayd mid si heer sare ah loo soo qaban qaabiyay isla markaana ay ka soo qayb galeen wasiirka wasaaradda diinta iyo awqafta jamhuuriyadda Soomaaliland iyo sidoo kale wasiirka wasaaradda horumarinta beeraha Soomaaliland ayaa waxa uu jeedadeedu daaranay sidii bulshada kala duwan ee ku nool magaalada Buurama loogu wacyigelin lahaa ilaalinta kitaabka Qur'aanka Kariimka iyo dhowristiisa. Ayaa sidoo kale waxa munaasibadani ka soo qayb galay dhammaanba bulshada qaybaheeda kala duwan ee gobolka Awdal, culimada diinka kala duwan ee gobolka, maamulka degmada iyo gobolka, iyagoona si isku mid ah u bogaadiyay jamciyadii soo qaban qaabisay barnaamijkani. Marka insha Allah waxaan Ilaahay ka rajaynayaa inuu dhammaantiin hortayna wada garansiiyo mas-uuliyadeena saaran oo aan wada leenahay. Waxa kale ee qof kasta ay kelidii u leeyahay uu ilaashadaa. Laakiin waxaan oran lahaa haynu ilaashanno diinteena suuban iyo wixii markaasi koonkan aan u nimindo ahayd inaynu tanuur islaam runti waxay ka shaqeysaa khidmadda quraanka kariim in quraanka kariimka ka shaqeyntiisu runti waa wax aad u qeyliya qofkii aw markaa ilaahay garansiiyo umba runti ka shaqeyn karo abdada badan oo la yimaad ayaa jira laakiin tani waa ka duwan tahay inna nahnu nasal dhikra wa innahu la hafidhu kuwi ilaahay diray walad kitaabkii ciddii xafidaysay ayuu maanta ay jamacadani ku sultanaatay walaalayaal. Horta jamciyatu Nuurul Islaam Alkhayriya waa jamciyad inta gobolka deganay ogtahay acmaasha ay qabato, waana kuna runtii mawduuca uu ku saabsan yahay ay aniga markii ugu horreysay cid isaga timaada ay tahay waalahaasi fikradda keenayna aad iyo aad baan ugu ducaynaynaa. Qur'aanka sidii loo ilaalin lahaa dayacaadda looga dhowri lahaa in dowraad iyo seminaaro laga bixiyo ardaydana la wacyigeliyo kuwa yaryar iyo kuwa waaweynba arrintaasi xal bay arrintan wax ka noqon kartaa. Laakiin waxa waajib naga saarayaan kul haddii laga hadlayo diin oo kitaabkii in loo adeego ay tahay waa waajib bay nagu tahay inaanu wax kasta ka hormarinayada haduu la yidhaahdo. Barakallahu fiikum way Allah idi barakeeyo. Macallinku waa u dadaalaya, wuxuu heer weyn ugu jiraa si uu kitaabka Ilaahay u qaadi lahaa. Waqtiga aan aqaano oon bartay ilaa maalinka maanta waa khaadimu likitaabi Ilaahi tabaaraka jalla wacala. Geestooda iyaguna waxaa xaggaasi ka hadlay mas-uuliyiinta jamciyadda Nuurul Islaam Alkhayriya ayaa waxay sheegeen jamciyadda Nuurul Islaam in markhaati laga noqdo in ay ka shaqeyn doonto laga Soomaaliland xuduudaha oo dhan aanu gaari doono. Kitaabkan Ilaahay subxaanahu wa ta'ala wuxuu u baahan yahay in halka aynu maanta taaganahay hor uga sii qaadno. Ugu dambeyna waxa munaasibadaasi soo gabagabeeyay wasiirka wasaaradda horumarinta beeraha Soomaaliland Axmed Muumin Saad iyo sidoo kale wasiirka wasaaradda diinta iyo awqafta Jamhuuriyadda Soomaaliland. Tiimka jamciyadda Alkhayriya Jamaal iyo hoggaamiyaha asxaabtiisu oo runtii aan waan xogaal u ahay iyo waxaan aad ugu faraxsanahay kulankan caawiye dadka inta leeg ay isku yimaadeen iyo halku ka soo bilaabay. Marka la eego runtii waxaad garanaysaa in tacab badan iyo dadaal badan iyo juhdi badan dhalinyaradaas ay iskilisay inuu shakhsi kasta oo mas-uul yahay mas-uuliyadda saaro kitaabka Qur'aanka ma dayacmayo mana googo'ayo waxna ma noqonayo waa kalaamkii Ilaahay Ilaahay baa ilaasanaya. Laakiin innaga waxa la inaga rabaa inuu qof kastoo haweena ama qof kastoo ragiiba mas-uuliyadiisa qaato oo gurigiisa kitaabka Qur'aanka yaala ku ilaaliyo, qof kastoo madarista jooga iyo qof kastoo bilaadna masaajid joogaana inuu kitaabka Qur'aanka halku yaal ku ilaaliyo. Saadarteed walaalayaal, innaga oo u hambalyeynayna jamciyadda Nuurul Islaam Alkhayriya iyo jamciyadka kale lamidka ah ee ku hawlan ilaalinta mushafka iyo daryeelkiisa, inoo ku hambalyeynayna haddana dhinaca kale loo baahan hambalye kale waa inuu taageerno nahay madaxda maanta halka maraysaana. Runtii Qur'aanka Ilaahay uu ka wakiilo madaxda sare ayay doonayaan inay ogaadaan dhibaatada Qur'aanka haysata iyo sidoo kale saarno xinaga tanbata waxaan leenahay aynu wada qabanno. Laakiin annagu nisaaray xilka uu weeyay Ilaahay inaan kaga cabsano insha Allah Ilaahay waxaan ka baraynaa in Ilaahay nagu qalmeeyo oo Ilaahay nagu caawiyo karaamaynta iyo weynaynta kitaabka Ilaahay subxaanahu wa ta'ala.